وزيرك أريمها جودها إيه سومالي لان محمد كاهين أحمد أيها الشيقاي إن هويني دا كونغريس كمريكان كاكوشيرتا إيه سومالي دا آحل كاللغا قادي دونو سيدا أو كارينا مريكان كو أويمي كدام عسان يهاي إنو سوم مسافر يوم ما داما أو أي شرعيقي ودن كاسي كهرتمي محمد كاهين أحمد وكهد لا يهي هشيسك سومالي لان إيو إيطوبيا لحمري أيها الشيقاي مدح دا سومالي دا إنو والي أخر سيدي isfaham ki adis ababa ka dhacay ee ay horseedka u ahaayeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa nuxurka hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland heshiiskii ay wada galeen Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya waxa uu horseeday hadal hayn ballaaran oo caalamka ah hase yeeshee madaxda magaalada Muqdisho waxa uu u horseeday waali iyo inay kala hadlaan ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye Maxamed Kaahin Axmed madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay afar dekedood inuu u ogol yahay wadanka Itoobiya hase yeeshee uu doonayo inay soo maraan wadada saxda ah oo uu doonayay inuu isagu saxeexo damciisa ugu weynina ahaa inuu meesha uu doonayo ka siiyo Itoobiya dekedda codsiyada diblomaasiyadeed ay madaxda Soomaaliya u dirayaan dawladda Itoobiya ayaana iminka isku soo biyashubtay sida uu wasiirku sheegay in heshiiska Soomaaliland ay dawladda Itoobiya ka noqoto Soomaaliyana xataa afar dekedood haday u baahan yihiin ay u ogoshahay wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu intaasii ku daray wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska inay si mug iyo miisaan leh u soo dhaweeyeen heshiiskan ganacsi ee Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray xilibanada kongareeska ka tirsan wadanka Mareykanka oo iyaduna ka hadashay iyada oo sheegtay inay Soomaaliya halkaasii ku mitesho ayaa wasiirku waxa uu sheegay in la soo masaafurin doono xilkaasina ay ku waayi doonto weerahaasi maadaama oo ay sharciyadii wadanka Mareykanka ka hortimi waxana waqtigan xaadirka akiiskaasi ku ogaayay buu yiri wasiir Maxamed Kaahin Axmed xilibanada waaweyn oo ka tirsan wadanka Mareykanka kuwaasi oo doonaya shuruucda wadankaasi in la ilaaliyo xildhibaan kastaana uu shaqadiisa ku ekaado iyo wixii loo doortay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ingiriiska ayaa isaguna weydiiyay ra'iisul wasaaraha wadankaasi in la gaaray xilligii uu Soomaaliland wadanka Ingiriisku aqoonsan lahaa waxana ay ka mid ahaayeen xogaha uu la wadaagay gudoomiyaha xisbiga wadani ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed kuwaasi oo ugu soo bandhigayay shacabka inay tahay guul siyaasadeed iyo mid aqoonsi oo ay Soomaaliland gaadhay una waqtigan xaadirka ah horkacayo wadanka Itoobiya wadanka Ingiriiska iyo sidoo oo kale Imaaraadka Carabta oo waqtigan xaadirka ah dardar gelinaya sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii heshiisyada danaha wadamadu ay ku jiraan u suurtageli lahaayeen iyo waliba sidii loo soo afjari lahaa siyaasadda guracan ee magaalada Muqdisho laga maamulayo taasi oo lidi ku ah horumar kasta oo ka socda gudaha Soomaaliland wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay haweeneyda Soomaalida ah ee ka tirsan aqalka Kongareeska Mareykanka inay hore ugu weyday guddida arrimaha dibadda oo ay ka tirsanayd haatanna ay xilkeeda ku waayi doonto Soomaaliland kasoo horjeesigeeda waxa uu sheegay xildhibaano iyo taageerayaal badan oo ay Soomaaliland wadanka Mareykanka ku leedahay waqtigan xaadirka ah inay ku dadaalayaan sidii xilka looga qaadi lahaa iyo sidii loo soo masaafurin lahaa maadaama oo ay sheegtay inay Soomaaliya meesha u joogto xogo waaweyn oo laga helay madaxweynaha Soomaaliya iyo ogaanshaha uu ka qabay heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay yeesheen ayaana isa soo taraya waqtigan xaadirka waana sababta keentay aamuska diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo inay luuqadoodii beddelaan waqtigan xaadirka inkasta oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu weli ku jiro tallaabooyinkiisii ergada ahaa ee uu caalamka ku kala bixinayay hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya inaanu wax natiijo ah ka gaarin ilaa iyo hadda